kulanti wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan maalintii la aasaasay xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeed iyadoo la mataana markaasi 1 luulyo oo ah maalintii xornimada gobollada koonfureed iyo midnimada gobollada waqooyi iyo koonfur October 22-keedii 1996-kii markii uu kacaanku ka dhashay dalka ayaa wuxuu xil iska saaray sidii ummada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa ciidankii iyo xoogagii kale ee bulshada oo taageeray kacaanka waxay isla markiiba u muuqatay in lagu maamulo kacaanka hab dimuqraadi ah xiriirka bulshaduna uu u noqdo mid cusub oo ku taagan aasaasna uu ah sinaan cadaalad ilaa la gaaro heer qof waliba uu helo shaqo nabadgelyo iyo sinaan ballanqaadkaasi waxaa lagu fuliyey axdigii labaad ee kacaanka oo soomaaliya ay ku dooratay habka hanti wadaagga taasoo loo arkay in ay tahay waddada keli ah ee dalka lagu horumarin karo iyadoo la guddoonsaday hanti wadaagga cilmiga ku dhisan sanadkii 1977-kii kacaanka isagoo ujeedadaasi ka duulaya wuxuu xoog weyn saaray soo noolayntii dhaqanka iyo hiddaha wanaagsanaa ee soomaaliya wuxuu dhaqangeliyey baaldahabna ka galay taariikhda ummadda qoritaanka af soomaaliga abuuridda jaamacadda hirgelinta tacliinta asqasabka ah iyo ololayaal kale siyaasadihii iyo tallaabooyinkii kacaanku qaaday waxay keeneen in markii ugu horreysay taariikhda dalkeenna in dadweynaha si dhab ah uga qayb qaato dhismaha dalka iyo maamulkiisa markii haddaba xoogsatadii iyo dadweynihii gaareen biseel siyaasadeed markii ay muuqatay laga maarmaanimada in la abuuro ururo siyaasi ah oo hoggaamiya ujeeddada kacaanka difaacana mirihiisa ayaa waxaa la gartay in dalka laga abuuro xisbi siyaasi ah iyadoo waajibaadka iyo ballanqaadka xaashidii koowaad ku qornaa la dabajoogo ayaa golihii sare ee kacaanka waxa uu hore u dhisay hab iyo siyaasad ku baraarujinaysa una bislaynaysa bulshada soomaaliyeed abuuritaan xisbi markay munaasab ay noqoto nidaamka saldhigga looga dhigay abuuristiisa xafiiskii siyaasadda madaxtooyada golihii sare ee kacaanka kaasoo holwadeennadiisu loo xilsaaray in ay fuliyaan waajibaadkaas 8-dii Juun 1977-kii shir ay yeesheen golihii sare ee kacaanka ayaa ay go'aamiyeen in xisbi hoggaamiya ummadda la dhiso ama la abuuro iyadoo lagu shaqaynayo markaasi axdigii 1-2-3 ee kacaanka ayaa 1-dii Luulyo 1977-kii waxaa golihii sare ee kacaanka ku wareejiyeen xilkii hoggaaminta dalka xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeed shirweynihii lagu aasaasay xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen 3,000 ergo oo matalaya gobollada dalka ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbaddii jaalisiyaad oo ka koobneed 73 bog khudbaddaasi jaalisiyaad oo taariikhi ahayd waxa uu ku lafaguray xaaladdii dalka kacaanka uga yimid taariikhda waxqabadkii iyo guulihii taabagalka ahaa ee siyaasad dhaqaale iyo bulsho iyo guud ahaan siyaasadda dibadda waxaa shirweynahaasi lagu doortay xogayaha guud ee xisbiga guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeed oo 74 xildhibaan ka koobnaa heleyadii curiyey kacaankii 12-ka Oktoobar 1976-kii iyo madaaliyaashii markii dhinac kasta laga eego doorka weyn ka soo qaatay halgankii kacaanka waxaa kaloo halkaasi lagu doortay guddigii baarista golaha dhexe xisbiga waxaa geesiyaashii kacaanka curiyey ka soo qaybgalayaasha shirka u garteen in la siiyo bilad geesi ah waxaa halkaasi lagu qabtay markaasi 2 guddi oo ka koobnaa 10 xubnood oo u xilsaarnaa inay ka soo baarandegaan barnaamijka xisbiga iyo dastuurka markii ay shirweynihii soo qordhigeen ayaa lagu ogolaaday sacab iyo masharad
si loo xaqiijiyo loona ogaado doonista dadweynahaasi ka soo qayb galay shirweynihii lagu aasaasay xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya waxa uu ka codsaday mar labaad inta ogol iyo inta diidan si loo ogaado in ay gacanta kor u taagaan jalaya sidii uu noogu soo jeediyey guddiga aynu soo qabannay haatanna uu soo aqriyey inoogu aqriyey guddoomiyihii guddiga iyo ma u aqbasheen gacantaa taagan saas gacanta waayeen intii ogbashay waa maadsantii dajiya intii diidan uu gacantaa taagto intii diidan ma jirto waa la aqbalay markii sacad iyo mashaaraad lagu ogolaaday barnaamijka ayaa halkaasi waxaa hambalyo iyo warbixino ka soo jeediyey ergada shirka oo ku hadlaysay markaasi magaca ciidamada shaqaalaha guulwadayaasha iyo ururada bulshada wuxuu hoggaamiyaa siyaasadda guud ee qaranka wuxuuna si toos ah ugala shaqeeyaa dowladda fulitaanka qorshaha abaabulka hanuuninta iyo sare u qaadidda garaadka siyaasiga ah ee dadweynaha isagoo u maraaya ururada bulshada iyo xoogaga kale ee dadweynaha maadaama xisbigu uu yahay hoggaankii ugu sarreeyey ee qaranka wuxuu jeedinayaa ama jihaynayaa howlaha ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda wuxuuna sugaa awoodda hoggaaminta kormeerka iyo sixidda howlaha qaranka ee siyaasadda difaaca dhaqaalaha iyo bulshada si loo dhiso bulsho horusocod ah waxaa qiimo gaar ahaaneed iska leh arrimaha kaadirka xisbigu wuxuu ku dadaalayaa inuu xaqiijiyo mabaadidiisa si markasta loo daryeelo danaha dadweynaha kulliyadda culuunta siyaasadda waxay baraarujisaa kobcisaa isla markaasna diyaarisaa kaadirka xisbiga iyo ururada bulshada waana xarunta ugu sarraysaa laga barto culuunta siyaasadda iyo bulshada abuuridda kaadirka waxaa saldhig u ah horumarinta aragtidiisa ku baraarujinta mabda'a iyo aragtida kacaanka iyo xisbiga arrimahaasi oo dhan waxay suurto gelinaysaa in la helo sifaha iyo astaamaha xulka kaadirka uu xisbiga u baahan yahay xisbigu fiiro gaar ah oo muhiim ah ayuu siinayaa xoojinta awoodda difaaca dalka iyo kacqabtirka ciidamada xagga farsamada kor u qaadidda diyaargarowga xagga xirfadahooda gaarka ah iyo siyaasadda iyo ciidamadaba ku barbaarinta askarta ruuxa wadaninimo iyo nafta oo loo huro dhulka hooyo xisbigu wuxuu xoog saaray inuu xaqiijiyo mabdi'ii ku xusnaa axdiyadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee kacaanka dastuurka qaranka iyo waajibaadka taagan ee horyaala dalka oo ay ka mid yihiin sii xoojinta sidii ku caddayd axdigii koowaad ee kacaanka 12-kii oktoobar 1996 siyaasadda dibadda ee dalka oo ku dhisan markaasi mabda'a dhexdhexaadka ee wax ku oolka ah xaqiijinta xiriirka wanaagsan ee aan la leenahay dowladaha aan saaxiibka nahay taageeridda dhaqdhaqaaqa gobonimadoonka ee wadaniga ah wuxuu xisbigu ku shaqaynayaa sidii lagu dhisi lahaa laguna diyaarin lahaa loona xoojin lahaa iskaashiga qaaradda afrika gaar ahaan afrikada bari iyadoo dhibaatooyinka ka dhex oganna lagu dhammaynayo si is-afgarad ah iyo ay ku dhisan tahay nabadgelyo iyadoo la raacayo sharciyada iyo xeerarka u degsan markaasi barnaamijka xisbigu iyo dastuurka qaranka xisbigu wuxuu hoggaaminayaa siyaasadda guud ee qaranka wuxuuna si toos ah ugala shaqeeyaa dowladda
فلتان كقرشها أبابل كهنون انت يصري أقالدا قرادك سياسيك إددوينها إساق أمر يا مركاسي أرد بلشدا يحوقاك كلا إددوينها حزب قوحو يا شاي شروينيال كالفردية الرسمية يوكو آن عادي أهين كوا سوق دهان لغو قرفين يي دناها ددوينها سوماليات يسيدي دلكا لغو قارسين لها هرومر دان والباء حقا بيرها وحبرشدا نغالها إيو بلشدا با abaabulayaashii curiyey kacaankii 12-ka Oktoobar sanadkii 1996 waxay muujiyeen baahida loo qabo si wadida halgankii ummada Soomaaliyeed ay hiigsanayeen dhismo bulsho cusub, waxayna markaasii axdiyadoodii 1-3 ee kacaanka si la taaban karo ugu tilmaameen lamuhuraannimada xaqiijinta himilooyinka dadweynaha uu muddo dheer tiigsanayo ah in ay gaaraan nol ayatiin wacan leh. Sanadkii 1977 ayaa waxaa dib u habeen lagu sameeyey ururada bulshada, shaqaalaha, iskaashitooyinka, dhalinyarada, hooyooyinka. Janaayo 1997 ayaa golaha dhexe xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed waxay yeesheen shir aan caadi ahayn, kaasoo markaasi lagu ansixinayay in dalka loo sameeyo dastuur loona qaado afti dadweyne. Agoosto 1997 ayaa waxaa la qaaday afti dadweyne. 16-kii September 1997 ayaa la ansixiyay aftida dastuurka. December 1997 weeyaan waxaa la qabtay doorashadii lagu soo dooranayay markaasi golaha shacabiga iyo golayaasha deegaanka. Janaayo 1980-kii shirkii ugu horeeyay ee baarlamaanka ayaa la qabtay, waxaana lagu doortay markaasi hoggaaminta baarlamaanka, waxaana dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Kalfadhigii 4-aad ee la qabtay 29-kii August 1989-kii ayaa waxaa golaha dhexe go'aamiyay in dalka laga abuuro asxaab badan. Shirweynihii aan caadiga ahayn ee golaha dhexe la qabtay 29-kii bishii 8-aad 1989-kii waxaa lagu go'aamiyay in dalka laga abuuro asxaab kale ama xisbiyo siyaasi ah, lagana beddelo qodobada aan la socon karin dastuurka. Isla sanadkaasi 6-dii November waxaa guddi farsamo loo saaray dib u eegidda dastuurka dalka. Golaha wasiirada ayaa lasoo qordhigay 3-dii bishii May 1999-ka ayagoo isla eegayay mashruuca dastuurka cusub, falanqayn kadibna ay ansixiyeen. 9-kii bishan Juun 1999-kan ayaa guriga ummadda ka furmay kalfadhigii 1-aad ee golaha shacabiga ee sanadkan, iyadoo ujeedadiisu tahay sidii loo falanqayn lahaa, waxna looga bedeli lahaa, isla markaana wax loogu kordhin lahaa dastuurka. Waxaana shirgudoomiye shirkaasi ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabiga qaranka Jaale Xuseen Kulmiye Afra. Mashruuca dastuurka cusub waxaa sababay dalka oo markaasi hab dimuqraadi ah lagu dhaqayo iyo nidaamka asxaabta badan oo ka qayb qaadanaysa hoggaaminta dalka, kuwaasoo si dimuqraadi ah uga qayb qaadanaya tartamada asxaabta siyaasiga ah. Dastuurkaasi cusub ayaa waxaa lasoo hordhigay xildhibaanada golaha shacabiga, iyagoo halkaasi isku weydaarsanaya afkaartooda iyo ra'yigooda si dimuqraadi ah. Marka ay xildhibaanadu isla meel dhigaan dastuurka oo ay ogolaadaan, ayaa waxaa afti laga qaadi doonaa dadweynaha. Thank you.
dastuurka oo ilaa imanka golaha shacabiga la soo hordhigay oo doodiisii iyo afkaartiisii ay socoto haddii la ansixiyo waxa uu noqon doonaa kii saddexaad ee dalka lagu maamulo tan iyo lixdankii markii soomaaliya ay xornimada qaadatay maanta oo kale kaasoo ka kooban markaasi 414 qodob kulankaasi xildhibaanada waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaale maxamed siyaad barre wuxuuna tilmaan ka bixiyey muhiimadda dastuurku u leeyahay dalka iyo dadkaba wuxuuna u rajeeyey xildhibaanadu in ay si dimuqraadiya ra'yigooda iyo afkaartooda u dhiibtaan si loo hagaajiyo islamarkaana loo soo saaro dastuur u cuntama dadweynaha soomaaliyeed waa sidaasiyo guud ahaan arrimaha xisbiga hantiwadaagga kacaanka soomaaliyeed iyo asxaabta kale ee dalka laga abuuri doono mustaqbalka waxaa hore u faahfaahiyey ama faahfaahinba uga bixiyey madaxda qaranka dhegeystayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan maalintii la aasaasay xisbiga hantiwadaagga kacaanka soomaaliyeed iyadoo la mataano ah 1 Luulyo oo ah maalintii xornimada gobollada koonfureed iyo midnimada gobollada waqooyi iyo koonfur barnaamijkani waxaa isku soo dabariday ibraahim abuukar cali fanax waxaa halka kala soo jeediyey cabdulaahi cabdi axmed inta aanu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan la mid a waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo dhanka farsamada ayaa waxaa naga taakulayey artan caraaya maxamuud